gudoomiyaha golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed sheekh usmaan jawaari oo sir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho waxa uu ka hadlay dhacdadii maanta ka dhacday xarunta baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya gudoomiye jawaari ayaa ka jawaabay eedeyn uga timid gudoomiye ku xigeenkiisa labaad abdulla ibraahin muude oo uu sheegay in gudoomiye jawaari uu maanta golaha shacabka afduub ku qabsaday salaanka bacdi waxaan hawa hore horan inaan idinka cudurka shacabka aan cudur daarto anigu ma aheyn qof oo miidiyada ku dhex badan oo ama kaadabkeeda ama qalabkaan had ayaamahan baraha bulshadeed iyo wax ka galgala ma aanan ahayn hase yeeshee waxaa iqasbay duruufaha ayaamahan haddii mar walba aad aragtaan wax kale ma aha ujeedada waajibaadkaygan ka hoos maraya haddii aanan idinla socodsiin dhabta jirta ayaamahan duruufaha gaarka ah golihiina shacbiga matalayay duruufaha uu ku jiro awgeed inaan mar walba wixii dhab ah jira aan idin soo gaarsiiyo waa waajib isaaran maadaama ay ammaano nagu tahay hogaaminta golihiina oo codkiina aan ku hadlayno saa daraaddeed baan soo noqoshada badatay marka wax ka cudur daarana haddii aan idinku badbatay waana ujeedada oo dhanna waxay tahay in aan dhabta jirta aan idin sheego waxaan idin xusuusinayaa in warqad xafiiskan xafiiska gudoonka soo baxday bishii soddonkeedii qodobka waxaan dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida aan ku wargelinay una sheegnay xusuusinay aan idhaahdo qodobka 127 ee dastuurka oo faraya in ciidamada qalabka sida ay ahaadaan dhexdhexaad aysan marna ku milmin garab siyaasadeed ama dhinac kale aynu geesta kale gudoomiyaha golaha shacabka maxamed sheekh cusmaan jawaari ayaa waxa uu hambalyeeyay ciidamada qalabka sida ee kala duwan sida ay u sugayaan nabadgelyada waxa uu sheegay in culaysyo fara badan ay ka haystaan saraakiisha maamusha ciidamada qalabka sida madaxda sare ee dalka maamusha hadalkani kasoo yeeray gudoomiyaha golaha shacabka maxamed sheekh cusmaan jawaari ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maanta uu ka dhacay golaha baarlamaanka soomaaliya isqabqabsi iyo ismariwaa u dhexeeya labada garab ee xildhibaanada jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xusuusintaasi maalinta dhaweyd aan sameynay waxaa jirtay in marata xalay aan la shiray taliyayaasha ciidamada qalabka sida taliyaha booliska taliyaha asluubta iyo taliya xigeenka nabad sugidda iyo abaan duulaha xoogga dalka oo aan haddana mar labaad sii xusuusiyey in arrimaha ay ku socdeen inay maanta ka howlgalaan inaan wax dhabta ka jirta aan u sheegay ayaa si fiican ugu sii fasiray una xusuusiyey in marata ay dhexdhexaad ka aadaan garab siyaasadeed ayna gelin kareed kastoo u yimaada qofkii ayaga amar ay ka qaadanayaan ay u sheegaan wixii sharciga ah waxay fulin karaan waxayna fulin karaan hase yeeshee meeshii ka baxeen dibna iguma soo noqon hawshooda halkiisa jooga saaka markaan meesha oo aan tegay aniga iyo gudoomiyeenka wada soconay iyo kaaliyaashayda oo xogeyntayda iyo ayaa ila socdeen iyo dhowr qofood oo ilaalada haddii la ku run yahay ilaalada gudoonka ah dhowr 11 qofood oo dhar cad waxaana lagu joojiyey raadi muqdisho waxaa la yidhi halkan ma dhaafaysid jidka meesha lagu joojiyey waan weydiinay war golahayga shacbiga u socdaa yaa amar idin siiyey inaad marka sidaan u gelin iyo halgal wasiirka amnigaana siiyey oo saxiixana ka aamushay marka arrimaha waxaa weye golihii shacbiga oo anaka aan gelitaankiisa rabnayba haddana sida loo galaayay amar bixintii aan xusuusiyey qofna dhahayna waa nin jeneraal ah marka arrimahaasna sii darro weeyaan in marka lagu kaco waxaa kaloo intaa dheer in maragta kumaanku ciidan ah lagu soo daadsiyey magaalada iyo golaha shacabka oo shacabiga dhan u jeeday dadka dhanna u jeeday waxaana sii darro ah haddan in la yidhaahdo golihii shacabiga gudoomiyey golaha shacabka ayaa wuxuu qabsaday golihii shacabka oo haddii allah wanabi calaykuma 11 qofood oo askari baan ku qabsan karaa golaha shacabka marka arrintaasi waxaa weye say u muuqato waxyaabo kale loola dan leeyahay dhabtaas inaad ogaataan waa lagama maarmaan waxaa kaloo dhacday in maragta qodobka 38aad ee heer hoosaadka wuxuu si qeexan u sheegayaa in qof askari ah aan soo geli karin ciidan ah aan soo geli karin golaha gudihiisa iyadoo amar aan laga haysanin hab dhowraha oo u xilsaaran asoo ku shaqeynaya amarka gudoomiyaha hab dhowraha u xilsaaran qofka soo galaya marka loo baahanya inuu soo gala yidhaahdo hase yeeshee markaan meesha galay waxaan ugu tegay meesha oo magaciisa konton mey lixda mey wax ka badan oo ciidan ah
oo golaha gudaha meesha xildhibaanada ku jira oo haddana xeendaabyo samaysanayo oo meesha ku hoobay. Arrintaas waa arrin aan loo qaadan karin. Anigu naftirkii xataa ciidanka guddoonka aniga ila socda xataa oo dharcadka ah iyo dhowr qofooda oo amison ah waxay fadhiistaan soo kuma soo dhawaadaan meesha kulanka oo fadhiga oo kulanka xildhibaanada waxay fadhiistaan xafiiskayga gadaal ay nagu sugaan. Marka arrin oo aan la yaabay noqotay markii dambe aan idi meesha laga saaro. Waxaa intaa dheer in haddana 100 xildhibaan in ka badan in loo diiday albaabka inay soo dhaafaan dibadda meesha baabuurta lagu hayay ayay sii joogeen. Marka waa jawaari baa wax qabsaday golihii shacabka qabsaday. Guddoomiyihii golaha shacabka wuxuu qabsaday golihii shacabka. Waxay la mid tahay madaxweynaha madaxtooyada qabsaday oo kale. Marka waxaan wax lagu qasli waayo wax lagu hadla ma aha. waxaan aad iyo aad uga xumahay wararka noocaas oo kale oo laga bixiyo iyo kumaan kunkaasoo ciidan oo loo soo bixiyey dhowr xildhibaan oo shiraysa loo soo bixiyo oo haddana dabaabaadkoodii waxoodana wataan in dhigaada golaha shacabka ayaa guddoomiye qabsaday ama markii dadkaasi oo loo baahdo markii cadow baa la diriraa la yidhahdo kumaan kunkaasi meesha aan ku arkayn xalay ilaa maanta aan la helayn waa nasiib daro taa iyadana ah. Marka saa daraaddeed waxaan shacabiga ku wargelinayaa ma jiraan ma jiro waxyaabaha ay maqleen iyo wax lala diriray iyo qof oo ciidan aho gacan qaaday wax ma dhicin alxamdulilah. Waxyaabaha hadda meelaha lagu soo qoray iyo sharatooyinka lasoo dhadhijiyey meeshii ay ka dhacday anaka meel waxaan ka naqaano maaha. Intaasoo dhan waa masabid waxa loola jeedana waa waxyaalo kale waa nasiib daro aniga oo cudur daaraya dhammaan taliyayaasha oo arrintaas ka hadlay. Waayo culays xugli baa saaran marka ha loo naxariiso wax kastoo ay maalmahan ku dhacaan insha allah waa walaalo fiican waan aqaanaa aqoon fiican bay leeyihiin waan ogahay sharciga inay yaqaanaan laakiin duruufo iyo culaysyo badan oo kadeed ku haya ayaa jira. Marka shacabigan waxaa anaa ugu cudur daaraya saaxiibadeyda waa niman fiican oo shaqadooda yaqaano ciidankeena waa ciidan fiican waa yani ciidankii maanta socday askarta wax dhibaato ama jirin laakiin amarada la siinayay ayaa qalad ah. Marka waa intaas aan kusoo gabagabeeyo maanta inta dhacday intaa ahayd. Marka golaha markii dib loo furi doono iyadoo aan ku dadaali doonaa in iyadoo labada garab ee bare ee xildhibaanada aan isu keenay iyagoo raalli ah wax kastoo ay ku heshiiyaan baarlamaanka ayaan u furo ayaan ka shaqaynayaa ayaamaha soo socda haddii al yiraahdo idinkana waxaa idinka codsanayaa inaad ducada noo badisaan ilaahay noga baryo carfiga iyo ummaddan soomaaliyeed si rabbi raalli ka yahay oo annagana noo roon ilaahay inuu noo sahlo ducadaasiyaan la joojinin hala wado. Yacni waxaa jiritaanka golaha shacabka ayaan aad ugu walwalsanahay. Waxaan rabnaa shaqooyinkii iyo howlihii iyo xooggii aan soo gelinay oo heerkan aan kusoo gaarsiinay inaan sii wadno haddii alla idin oo marataa in meel ka sareysa la geeyamaa in hoos loo. Assalaamu calaykum. Axmed Yaasiin Maxamuud, Telefishanka Star, magaalada Muqdisho.